وزارد ده أنا قانا إني دهانا وزارد أونن معانن جوجين أما واحد برشة وزارد ده اسم جرنا ده تقولي امتحان لوكم بالله بقى يعني هين عدالة ده هاش غيسو عدالة ده هاش غيسو عدالة ده هلا جوجو ولي مقالة مقدشو وحاكس عنا يا جود بحيدا يدي جيان معلمين تا وش قيسا وزارة واحد برشة الحكومة ده فدرال كسوماليا أو أي كعبنا يان إسلا وزارة سي أو أي تلمامين إن أي كجو جسي أن شقوين كي أي وهايين قرن كا إيو برشة الصوماليات أن معلمين تن أي وحا أي كعبنا يان إن سبب الآن لو جو جي شقوين كي أي وهايين أن برشة الصوماليات إيغا أو كتن سنة معلمين تا وزارة واحد برشة الحكومة ده فدرال كي الصوماليا أن ما أنتو حي سوقي مادين دل جير كدهسون وحالك سوقي متخار كمي ده معلمين تا أو وتا een boorar ay ku qornaayeen halku dhigiyo een ka tarjumaya een cabashooyinkooda qaar kamid ah een macallimiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka hadlayaan een shaqooyinka laga joojiyay iyo sidoo kale een fariinta ay u dirayaan een madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan een in dib u eegis lagu sameeyo een shaqo joojinta ay ku sameysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyaga oo soo maray habraac kasta oo la xiriira macallimadooda leeyahay wariye wasaaradda anagoona iidoonan wasaarad oonan macalin joogin ama waxbarasho wasaaradeed isin jirnaan dadku ugu horeey imtixaan lagu bilaabay aan ahayn wasiirad marin qaasun ayaa marqaatino ah waxaan rajaynayaa inay soo hadli doonta rajaynayaa macalin oo si daafuran imtixaan looga qaaday tababar soo galay een badqabka shaqada iyo shaqaalaha rayidka oo soo maray xilliban loo diray een nabadoon loo diray een la geeyay ma aragtay een si ay diida la geeyay baaritaan la marsiyay dhammaan la marsiyaanahay wada aan imtixaan ku galno maba noo taalaba haddeen rasmi ama haysiin oo inaa wasaarad ka mid tihiin ID kaara haysanaa shaqadii shaqaalaha haysanaa dhammaan waxyaabaha caddeynta ah waxa haysanaa caddeyntii maalintii nagu la qaatay shaqadii shaqaalaha caddeynteedi haynaa intii nambar ahayn isla markii waxa haysanaa ma aragtay in waxa haysanaa ma aragtay tababarkiina la siiyay isla maalintaas markii imtixaanka la qaaday waa haysanaa laba sano oo waxaan soo qaadanay oo ah kordhinta macalinka tayadiisa loo kordhiyaayo tiri wasaare inaan u cawanayna qof walba oo siyaasiya oo maanta arrinteena soo geli karaan la hadlayna waxa leenahay haddaan qaldanahay hana la qabto haddiina la ka qalday yahana waxa weeye hana la ka qabto wixii na xumeynayo macalimiin soomaaliyeed aanahay annagu dhibaato ma wadno ardadii aan wax barnay ayaa maanta halkan dhooban oo rabaan inay maal ilaahay keen dhaha macalim soo laabatay macalimadii macalimadii ka fuqay macalin mali idin xalliyay cadaalad darro weyn waaye waxa nagu dhacay waxa aqbali karna ma ahan dawladda Soomaaliya waxaan leenahay anaga cadaalada u baahanahay macalinku cadaalada ayuu ku ciilbaxaa qori ma qaato qofku ma taago ee qalinkiisa ayuu wataa qofkii qalinkiisa aad ku ixtiraami weydana wallaahi ma aqaan wax lagu ixtiraamayaa dabcan arrintan markii ugu horreysay soo shacab baxday runtii wasaaradda wasiir dowlaha wasaaradda ayaa macalimiinta guddi ka socda la fariisatay waxayna isku afgarteen in arrintooda la xalinayo ilaa haddana macalimiinta shaqadooda ayay wataan hadda iskuulladii maya macalimiinta wax cid ay la hadlaan ilaa hadda laayihiinba maalintii wasiir dowlaha ay la kulanta ayaa ugu dambaysaba cid ay la kulmaan ilaa hadda waxay laayihiin cid la kulanta oo barnaamijkooda kala hadasha ayay macalimiinta laayihiin taas ayaana sababtay inay bannaanka yimaadaan oo cabashadooda muujiyaan wasiirku waxaa jiray wasaarada ka horreeya jiray wasiir ka dambeeyna waa jiri doona wasaarada ka dambeeyna ama wasiir ka dambeeyna waa jiri doonaa waxaa leenahay ditoor oo dulmiga xilliga uu joogo ka dhowrsado dulmigu wadda Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle dal jirka dahsoon Muqdisho